انت معاك وحق سوقاتي ان سي كي سي كي يا كينج سي كي فيلمز وحق سوقاتي هدي اديغا عربتو ان اميا هدي اديغا عليا يوتيوب يوتيوب كاغانا او باهانت سبسكرايب بدن يو يوتيوب كاغا ان دتك اكو باتان اول شيء دي يوتيوب كاغ ان انو باتادارتد وحاد سمانيسا قف يوتيوب كيسا كحسيني حي سيدا كينج سي كي ايو كو كالو قاد بدا ناجرو لكن هاد كينج سي كي انا سو قادنينا ان وحاق سو قادتين وحاواي ان تسالة ربا اذا ان كاك تسو مركا هاد دي اديقا يوتيوب كاكا او داون او يحي انا قف سو داونينين انا محل ها سبسكرايب بدن آدن هايسن وا إناد قف إن سبسكرايب قف سبسكرايب بدن له يو فيوز بدن له وا إنا راستا أو معناها كدكتا وا إنا كدكتا كدكنا شاد مكوذي قعاند معناها كدك مكوذي لكن وحان كوضا فلوكي بدن أو أسيكو سابسن أما إن سيدا حدا إن دريس لي وكالي دريس لي ما مليون كور ملكي سينين ما مليون وحيد يوصل جرجرتي سؤالك سمي which is very nice وآد آنيقا أو داون جري معنى آيديقا سومال المهيسنين ونو قروح بدناي أسا نكون نجحي أو أسا تايم كيسو كفائي ديستي واقنا هذا درسلي one of the Somalian channel أو هيت أهواي هاد واحد سوق لي إسلا بركي بم and king ck okale sido kale asigana fikr gooni oo ta reaction oo somaliyo sameeya which is very nice qabko sameeyo waxo dhan waa wada top laakiin anaga maanta waxaan ka fiirineyna qofka raba in youtube kiisa oo soo kaco waa inuu raadiya dris lokale ee king ck okale maxay why sa soo leeyahay why oo king ck films oo soo qabto okay ila fiiri will king ck films la hay adanka ah wuxuu ku dhagay because wiilkan Umar and CK and King CK asiga naftirkiisa ku cadeynayo wuxuu leeyahay wiil cadaana jiro aniga kaliya King and CK ah qof kale ma jiro labadooda adiga muran yara dhaxmaray waa channelka labadooda ka fiirin karta marka laakin wiilkan fikirkiisa sida ani because video ist waa daawaday fikirkiisa wuxuu kaliya ahaa dagaal dantiisa dagaal ma ahayn dantiisa waxay ahayd in channelkiisa uu qarxo meel socda channelka wiilkan fikirkiisa wuxuu ahaa soomaalima ma hajiri jirtay ku qabsi ku qadimaysidee marka wiilkan CK films la dhahayo hadda fiiri umarna and CK king CK na isla markii reaction ee macnaa wuxuu soo bixiyay video uu soo qaatay wiilkiisa warkiisii wuxuu soo qaatay hadda feel wiilka waa kan CK king CK hadda ku qortid labadooda ku soo baxay feel majida CK films Umar Krish meeshiis ku jiraa CK films majida Umar Krish meeshiis caad soo gal asigana wuxuu hadda wiilka cadaanka wuxuu sameeynaa king CK films and vlogs asigan ma ah wuu soo qortay feeri mujida king ck films and vlogs macnaa king umar krish ma ahan wiilka waa channelka mujida waa wiilka laakiin magacii king ck uu ku qortay feeri waa kan cadaanka waa kan marka waa kana waa fiirin kartaa CK hataa ku qortay labadooda buu ku soo baxay umarna ku soo baxaa maxaa la dhahaa wiilka cadaankan ku soo baxaa marka yaanan ku dheeraanin waxaan leeyahay dadka raba in ay youtube-dooda ulka yaalo waa inay ku qabsadaan qof channelkiisa shidan yahay si oo maxaa la dhahaa oo macquul ah oo qurux badan si oo channelkaaga adigu uu kugu soo kaco videogaaga hadduusan tag lahaynin title fiican lahaynin iyo
thumbs-ka ee picture-ka oo kuula arkayo intaasbu insha Allah ana waxa kasoo sameyn doona video xagan ka sameyna waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada aad idaawateen hadii aad ka sheena please channel subscribe ku dheh si aad u hesho kuwa kala soo socda oo easy kuugu naqdana gambaleelka kasi lacag ma aha hala saxaabiyo